kulan saacado badan qaatay ayaa xalay ilaa iyo shalay galab magaalada garow ee caasimadda Puntland waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeysa kulanka ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan oo labada dhinac way ku qanci waayeen waxyaabaha laga wada hadlayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyay sida ay risaalo u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhowdhow madaxweynaha Galmudug Xaaf in muddo kordhin oo hal sano ah loo sameeyo madaxweynaha Galmudug. Baarlamaanka Galmudugna ku shaqeeya magaalada Cadaado oo na hoggaamiyana guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Gacal Casir. Madaxweyne Xaaf ayaa ku gacan siray dhammaanba dalabka madaxweyne Farmaajo wuxuuna ku adkaystay in Galmudug ay leedahay dastuur iyo baarlamaan fadhigooduna yahay magaalada Dhuusamareeb islamarkaana wixii muddo kordhin ah ay u taalo baarlamaanka Galmudug. Xaaf ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in maamulkiisa laga qaado cunqabateynta islamarkaana loo fasaxo dhaqaalaha ka xiran oo keliya, laakiin uusan qaadi karin wax kale oo aysan ogeyn xildhibaanada baarlamaanka ee fadhigooda ee magaalada Dhuusamareeb sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah oo ku dhadhow madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu fasaxi doono dhaqaalaha ka xiran maamulka Galmudug ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin madaxweyne Xaaf ayaa laga dalbaday inuu aqbalo muddo kordhin hal sano ah oo maamulkiisa la siinayo iyo in baarlamaanka uu ku shaqeeyo magaalada Cadaado. Kulanka ayaa si ugu dambeyn waxa uu ku soo dhalaaday natiijalaan. Sidoo kale kulamo ayaa kulamo kale soo arag ayaa mar kale ka dhacay magaalada Garoob una dhexiyay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada una goobjoog ka ah madaxweynaha Galmudug. Ila xogaala waxay noo sheegeen in kulankii xalay waqti badan qaatay oo ugu dambeysa kulanka uu ka baxay madaxweynaha Galmudug. Xaaf ayaa ku adkeysanaya in muddo xileedkiisu ka soo bilaaban doono marka uu dhacay heshiiskii Jabuuti ee Ahlu Sunna iyo Galmudug isku bireen, taasoo micnaheedu ay tahay in saddex sano hor la ay u hartay maamulkiisa. Dowladdana waxay ku adkeysanaysaa waqtiga uu ka soo bilaawday markii uu bedelay Cabdikariin Xuseen Guule, taasoo micnaheedu ay tahay dhammaadka sanadkan ay dhacayso doorasho. Si kastaba, si xal loo gaaro loona qanciyo dhinacyada ayaa weli waxaa soconaya dadaallo labada dhinac u dhexeeya. Wararka qaar aan helinay waxay sheegayaan in kulanka markii uu dhexiyay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Galmudug hase yeeshee markan ay ku soo biireen qaar ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Jubbaland iyo weliba Puntland ayaa ku qancinaya madaxweyne Xaaf inuu aqbalo dalabka madaxweynaha ee la xiriira muddo kordhin hal sano walow madaxweynaha Galmudug oo arrinta uu ka soo horjeestay. Shirar gaar ayaa weli ka soconaya magaalada Garoob, mana jirto go'aanno cad ee madaxdu ay gaareen oo ay ka soo saareen kulamada saacadihii ugu dambeeyay ku yeelan magaalada Garoob ee caasimadda Puntland. Dhinaca kale se waxaa weli soconaya kulamo kale gaar ah madaxweynaha iyo weliba raysaruhuba si gooni ah u qaabilayaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana kulankan uu noqonayaa kii shanaad oo waa maalinta shanaad iyo faraha la sii galaya kulanka ka soconaya magaalada Garoob. Ilaa haddana ma jirto natiijo wax ku ool ah oo ka soo baxay madaxda halkaasi ku jirsan.